Eedaysanayaashaas oo ku eedaysan in ay ka mid yihiin ururka xagjirka ee Al-Shabaab iyo qodobka iyo xeerka loo gafay xeer lambartan qodobkiisa labaad firqadiisa koowaad waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah iyadoo ay maxkamaddu u cuskatay shariicada Islaamka suuratul maida aayadda 33aad waxaa si habsami leh uga soconaya magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ee Puntland qaadista kiisaska kooxaha argagixisada Al-Shabaab qaybtooda amniyadka waxaana maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dambiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland ay soo gabagabeysay kiiska 8 eedaysanayaal hore u ahaa balse imika noqonaya xukumayaal kuwaas oo 8 ay ahaayeen ururka argagixisada Al-Shabaab gaar ahaan qaybtooda amniyadka waxaana dilal isugu jira qaraxyo iyo madax jabin ay ka geysteen dhinaca galmudug ay ka arrimiso magaalada Gaalkacyo dood dheer ayaa labadii maalmood ee la soo dhaafay u dhaxeysay xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida dambiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland iyo qareenka u doodaya 8 xukumanayaasha ah ee muxuyadiin bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala sayidina nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam maanta ay taariikhdu tahay 7/7/2020 maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida dambiyada culus gobolada Mudug iyo Cayn waa inoo furanta bismillaah alxamdulillaah athnaa lillaah wa salaatu wa salaamu calaa rasuulillaah sallallaahu calayhi wa sallam maanta oo tahay taariikhdu 7/7 waxaa dhageysigii labaad ee eedaysanayaasha hor jooga maxkamadda aan ku soo celinno keenay si loo dhammaystiro garmaqalka inta ka dhiman qaraalka xafiiska xeer ilaalintu uu sheegayay uu yimid manhajka waad ugu laaban kadhaa shariicada islaamka waa ka dheehan kadhaa kuma xusnaa shariicada islaam iyo qaraalka waxa loo yaqaanaa asiga iyo qaabka asaga uu garanay ama uu soo bandhigay waxaa ka mid a shuruudaha uu ku ansixo qaraalku inuu qofku yahay alxor jamiic alfuqahaa way isku waafaqsan tahay iyo culimmada islaamka marka laga hadlayo shuruudda uu ku ansixo qaraalku wax khilaafi kama jiraan inay shuruudda ka mid tahay qofku inuu yahay alxor albaaliq alcaaqil iyo wixii la mid ah halka haddaan taa uga gudbo waa xafiiska xeer ilaalintu arrimaha aw doodayda uga soo horjeeday ka mid ahayd waxaan soo qaadanayaa dastuurka Puntland arrin aw qabo dastuurka Puntland arrin aw qabo oo uu leeyahay qodobkiisa 89 waa dastuurka Puntland wuxuu leeyahay waa qodobka 89 ee dastuurka Puntland wuxuu leeyahay hay'adaha garsoorka ee Puntland oo kaliya ayaa xukun ridi karta bixin amar fulin xukun dastuuri ah madani ah ciqaab iyo ganacsi maamul arrimaha shaqaalaha iyo arrimo kale oo uu sharcigu jireeyay dhanka galmudug buu yidhi waxay ka geysteen dilal walow uu sacadayn sababihii iyo qaabkii iyo cidda ay laayeen iyo maaragtay tilmaamahoodii haddii marka ay tahay dhinaca Puntland kama ay gelin wax dembi ah xafiiska xeer ilaalintu wuxuu iska indhatiray yacni in arrintaasi aysan ahayn mid waafaqsan xeerarka iyo shuruucda Puntland u yaalla kuma cadda waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala in la raaci doono habka iyo xeerarka iyo sharciga ummadda u yaalla ilaahay idankii
مدن قدوم يجر صوريال جنانت كي يجب جبديدة ما داب حفيز كحر إلى علنتو أو سنكينين وح عضين لحسكان كراه أو شرعي كفلا قفنا أو كوم تيسن كراه حكم ما داب حفيز كحر إلى علنتو هو سن حسين موكلين تايدو إن يدم بك جلان دنك بنتلان اختصاصنا أي سؤال حين محكمة دان ما دام عضيمة كفلا أو شرعي هوركين إن سيدا مرق موشين إيوه عضيمه اللي وقلت لك قلي وحان محكمة دا شرف تلك عطسانية عيدما قلب كسيدا مدق يعين إن أي موكلين تايدا حفيز كحير الالنتو ما دابا أو سنكينين عضيمة كفلا اختصاص كذا محكمة دا أيسان الحين إن أي كوري وشي اختصاص أوله إن أي محكمة دا يصف ما دابا دادك اللي يرأي سنبنت لان وحدن بيو أي كقلين أن للشيقين حفيز كحير الالنتو رأو سعضيمة كينين كفلا محكمة دا شرفت لو حنكوعد سنية إن أي كوري وشي عدي اختصاص خوضة إسكاله أما موكلين تيد حرية دول العلسة ويما هاتسنطعي محكمة شرفتنا إن محكمة دا هدي أنك جوابو هذا الله دا غرينك مركو بوه الرئيسة إن محكمة دا هر تيدا بين لغا شيكو ومستحيل هدي قفكو او صغو قرينة وكو حد قدبو حبدقا كاية شرعي قوية لمحكمة دا هدي دن ببوكو مضانية سبب طوعة قرينة كوحو يري حير إلى اليوم ما كانين وحدينا كلمة دا ورغد او هايستو او ايدا وحا كو قران مغعيدي يا ددكي اي لاين ايدي سنياش لبا صدح قف او اي يراهدين هبل بان هلكا كو دلي هبل لو واد اللي قرا حسن سمايناي يي قف انا نقوم لغما ديغي كرو حجو أما وحلو قدري كرا دعوته عدين تي كوفيشن كا إقرال كوضاء هيد إقر سورياشا محكمة دفنية أي كقرين هيريلاليوه وان كري وحجيري ماها عدين لمن وان كأخريني محكمة دورتير مقال إيا موقالكي ayagoo xor ah oo aan nin walba gacmaha iyo afka iyo meel walba uu ka sheekeynayo kuraas ku fadhiya ay sheegayeen oo fiidiyowga maqal iyo muuqaalkaana cadeyn ma aha biir waan kale labada cadeyn mid kale qiraalka uu yiri qofku waa inuu xor yahay fuqahaada taqaana xornimada qofku maaha marka dambiga loo haysto xorku waa inuu u yahay asliyan oo san adoon ahayn cid gumaysato ama cid haysato laakiin xor waxa la yiraahdaa qofku markuu istiqlaal sida hadda ay yihiin oo kale ay u yihiin daatiyan waa xor xorna taas ay fuqadu u taqaana laakiin qof dambi loo haysto oo dambigu galay laga qaadayo xornimo ma leh taasoo sharciga meelkaaga ma jirto midda labaad qodobka ah maxkamadda waxaan ka codsanayaa 185 in maxkamaddu ay weydiiso su'aalo maxabiis maxkamaddu waa weydiisay wayna ku furtay hadalkeedii dambiga lagu soo ogay ma gashay ma gelin waa soo haray dareenku ma wuxuu u yaqaanaa waxa muwakiliintiisu asaga u sheegto
inay istaayeen waxay maxkamada garsoorayaasheeda u sheegto ama afmeer saxaafadu ay ka duubto inay khalad yihiin taa in la weydiiyo ku fiicanta waxa kale oo jira ikhtisaaska oo sheegay galbeedu nimankanu Puntland dambi bay ka galeen waa laayeen waana deganaayeen waxa ka mid ah dadkii laayeen gudoomiyihii hore ee duqi magaalada Maxamuud Yaasin Tumey hadii uu leeyahay malayn ma isaga dilay qarixii wuxuu ku dhintay istaadiya koonista Cabdullaahi Ciise baddo dhana waa ogtay waxa soo haray dawladda federaalku waxay ku qaaday dacwad galmudug dib maxkamadeed Puntland dawladda federaalka kama tirsana miya Puntland waxay ka tirsan tahay dawladda federaalka mid kale meel kasta oo lagu qabto qofka argagixisada dal kasta oo lagu qabtay iska daa Soomaaliya gudaheeda iyo dawladda Soomaaliye meel kasta oo lagu qabto caalamka waa lagu maxkamadeynaya sida darteed difaac noqon mayso gaalka iyo gudaheeda Puntland ay xukunto ninka wax ku sameeyay oo dadka ku xasuuqay oo qaraxyada ku dilay oo laga soo qabtay waliba deegaanka Puntland gudaheeda guryihiisu yihiin difaac u noqon mayso qareenka dalka uu joogay Soomaaliya laba dal maaha waa hal dal oo Soomaaliya yiraahdo hal dowladna waa leedahay oo federaal yiraahdo intaa ikhtisaaskan uga baxayaa iyo maxkamadeynta waxaa jirta maxkamadda sharafta leh haddii qofku su'aal keeno ama dood keeno oo dooda looga jawaabo si sareexa oo la fahmi karo tan iyo maanta inuu ku noqdo in laga joojiyo xaq u leeyahay intaa waxaan uga gudbayaa doodii qareenka waxaan u gudbayaa eedaynta xeer ilaalinta iyo baarista boolis qaybta baarista dambiyada booliska gobolka mudug waxay cadeysay in dambi dhacay kuwa galayna ay yihiin eedaysanayaasha sare ku xusan ee maxkamadda hor jooga sida ku cad xaashida gungaarka ee aanu tix raacayno eeda xeer ilaaliyaha xeer ilaaliyuhu markuu arkay gungaarka baarista booliska akhristayna nuxurka ku qoran xeer ilaaliyuhu markuu akhriyay qiraalada laga qoray eedaysanayaasha sare ku xusan loogana qoray garsoorayaal hortood xeer ilaaliyuhu markuu arkay shariicada Islaamka iyo qodobada iyo xeerka loo gafay xeer lambartayn qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad lala akhriyay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 404 xeerka ciqaabta ciidamada sida 495 xeer ilaaliyuhu markuu arkay
xeer ilaaliyuhu markuu darsay cadeymaha iyo baaritaanka qotoda dheer ee waafaqsan qaynuunka iyo shuruucda ku qoran xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Lana xiriira baaritaanka dhammaystiran ee ay soo gudbiyeen laanta baaristu. Xeer ilaaliyuhu markuu arkay dunuubta ay galeen culayskeeda iyo xasuuqa ay u geysteen shacabka ummadda Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, xeer ilaaliyuhu markuu arkay markhaatiyada ay isku furayaan iyo sida ay u wada fulinayaan dilalka qorshaysan, qaraxyo iyo dilalkaba gabagabo, waxaa caddaan ah, shakina uusan ku jirin in eedaysanayaasha ay yihiin dambilayaal u midoobay xasuuqa iyo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Hubaal waxaa ah inay wada jir u fulinayeen dambiyada ay galayeen, ugana qayb qaateen dilalka iyo qarxyada si wada jir ah oo ay ka midaysan yihiin. Markii aan akhriyayay cadeymaha laga qoray ee qiraalka ee kufushinka, mid walba wuxuu sheegayay inta goobood oo ay wax ku dileen iyo dadkay laayeen inta ay ku wada socdeen, inta ay gacanta wada lahaayeen, inta ilaalada ahayd, inta marin habaabinta. Sidaas darteed, waxaa cad in dambi dhacay kuwa galayna ay yihiin eedaysanayaasha maxkamadda hor jooga. Haddaba, waxaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dambiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn ka codsanayaa, ee sharafta leh ka codsanayaa, in lagu xukumo dunuubtay galeen ciqaabteeda marag muujin. Qiraallada laga qoray eedaysanayaasha sare ku xusan loogana qoray garsoorayaal maxkamadeed hortooda iyagoo caafimaadkoodu taam yahay. Labo, maqalka iyo muuqaalka laga duubay eedaysanayaasha iyagoo xor ah, nimba goonidiisa looga duubay. Wabillaahi tawfiiq. Garsoorayaasha iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee gobollada Mudug iyo Cayn ee Puntland, Gaashaanle Sare Cabdullaahi Cabdishire Maxamed ayaa qaatay shoor maxkamadeed oo qaadanaya muddo 30 daqiiqo ah, kaas oo markii dambe maxkamaddu ay ka soo saartay go'aankeeda xukunka.
waxaana ku dhawaaqay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dambiyada culus oo ahaa 8 in madaxa laga gooyo ama dil toogasho. Waxa ku dhawaaqay dhamme Cabdiwali Maxamuud Maxamed, garsoore ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee Puntland. Maanta ay taariikhdu tahay 7/7/2022, xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dambiyada culus kasoo baxay ayaan ku dhawaaqi doontaa maxkamaddu, waxaana inoo akhriyi doona garsoore Cabdiweli. Maanta ay taariikhdu tahay 7/7/2021, waxaa fariistay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dambiyada culus mudug yacayn oo fadhigeedu u dhan yahay, kana kooban 4 xubnood uu weheliyo xiraaliyaha ciidamada qalabka sida dambiyada culus mudug yacayn. Waxayna u fariisatay kiiskii galdacwadeedka ahaa loo haystay eedaysanayaasha kale ah Xasan Isaaq Maxamed Maax, Ina Iisho Cabdi Macalin 29 jir ah, ku dhashay Baydhabo degan Gaalkacyo dhanka Galmudug, Axmed Cali Hilowle Istakiin, Ina Xabiibo Jimcaale Maxamed 35 jir ah, ku dhashay Xamar degan Gaalkacyo shaqada Kawaanle, Sadiiq Faarax Nuur Muudeey Sadiq Gaagaare, Ina Xakiimo Xuseen Maxamed 26 jir ah, ku dhashay Xamar degan Gaalkacyo shaqada Kawaanle, Maxamed Sharafle Maxamuud Ulusow Amaxey, Ina Xabiibo Xasan 28 jir ah, ku dhashay Dayniile degan Gaalkacyo shaqada Kawaanle, Maxamed Cabdullaahi Xuseen Cabdi Chuba, Ina Faadumo Shariif Maxamed 28 jir ah, ku dhashay Jawhar shaqada Kawaanle, Cabduqaadir Cabdulli Xasan Maxamed Muruq, Ina Xaawo Axmed Xayid 28 jir ah, ku dhashay Xamar xaafadda Hurwa shaqada Bajaajle, Liibaan Ciise Hilowle Liibaan madax kariye, Ina Arabo Ciise 28 jir ah, ku dhashay Xamar degan Gaalkacyo Xaafadul Carab shaqada Bajaajle iyo Kawaanle, Nuur Xuseen Cabdulqaadir Cismaan Manuur 23 jir ah, Ina Xaliimo Cabdi Cali, ku dhashay Marka degan Gaalkacyo Xaafadul Carab shaqada Kawaanle. Eedaysanayaashaas oo ku eedaysan in ay ka mid yihiin ururka xagjirka ee Al-Shabaab iyo qodobka iyo xeerka loo gafay xeer lambar 10 qodobkiisa 2aad firqadiisa 1aad. Asbaabta xukunka markay maxkamaddu akhristay oo dhageysatay doodii xeeraaliyaha, markay maxkamaddu aragtay akhristayna qiraalka eedaysanayaasha garsoore hortii looga qoray kufishin, markay maxkamaddu aragtay akhristayna cadeynta gungaarka baarista CID ee gobolka Mudug, markay maxkamaddu aragtay cadeynta qiraalka ay ku bixiyeen fiidiyo looga duubay iyo goobihii ay wax ku dileen, markay maxkamaddu dhageysatay akhristay doodii qareenka, markay maxkamaddu u cadaatay in eedaysanayaasha ay galeen dambiga lagu soo oogay, markay maxkamaddu aragtay culayska dambiga ay galeen, markay maxkamaddu aragtay sharciga iyo xeerka loo gafay xeer lambar 10 qodobkiisa 2aad firqadiisa 1aad iyo shariicada Islaamka, xukun maxkamadeed shuruu maxkamadeed kadib maxkamaddu ciidamada qalabka sida dambiyada culus mudug yacayn waxay ku xukuntay eedaysanayaashaas Xasan Isaaq Maxamed, Ina Iisho Cabdi Macalin 29 jir ah, Maxamed Axmed Cali Hilowle, Ina Xabiibo Jimcaale Maxamed 35 jir ah, Sadiiq Faarax Nuur, Ina Xakiimo Xuseen Maxamuud 26 jir ah, Maxamed Sharafle Maxamuud, Ina Xabiibo Xasan 28 jir ah, Maxamed Cabdullaahi Xuseen, Ina Faadumo Shariif Axmed 28 jir ah,
عبد القادر عبد الله حسن انا فادمو انا حاو احمد حيد لحي لواتن جرا ليبان عيسى وهليه انا عربو عيسى لحي لواتن جرا نور حسين عبد القادر انا حليمو عبدي صدح لواتن جرا waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho iyadoo ay maxkamaddu u cuskatay shariicada islaamka suuratul maida ayada 33 iyo qodobka iyo xeerka xeer lambar 10 firqadiisa koowaad fiir gaar ah cidii dood ka qabta waxa u furan 30 oo raafana sida darteed waxa la faraya taliyaha xabsiga bari ee gobolka mudug gaalkaayo waxa la farayaa in uu xabsiga ku hayo xukumaanayaasha sare ku xusan inta laga fulinayo xukunkooda wabillahi tawfiq.